shirkadda Elias Enterprise gaar ahaan warshada soo saarta saabuunta Tide alaabaha kala duwan ee guryaha lagu nadiifiyo. Shirkadda Elias Enterprise oo ka mid ah shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada ganacsiga sagaalad ee Soomaaliland ee ka socotay magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan warshada Elias, ayaa uga mahadnaqday macaamiishii kala duwaneed ee ka adeeganayay siintii carwada ganacsiga Soomaaliland socotay. Warshada Elias ay ku soo bandhigtay carwada ganacsiga sagaalad ee Soomaaliland, waxaana u mahadnaqay macaamiisha kala duwan ee warshada Elias ka adeeganayay siintii carwo ganacsiyeedka Soomaaliland ka socotay magaalada Burco. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Elias Enterprise. Waxaan ku dhawahay walaalay magacaygu waa Saar Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ahay howlwadeen ka socda kabaniga siyaasadda arkasan Elias Detergent Industry Corporation. Waxa weeye maanta guudintii guraanadkii carwada sagaalada lagu qabtay magaalada Burco gobolka Togdheer. Waxaan ku faraxsanahay oo aan u mahadcelinaa dhammaan macaamiishaan oo deegnay muddo 7 bisha waxay muujiyeen hanaan wanaagsan oo ciibsi. Qof kastaa buu naga noqday isagoo faraxsan. Waxaan soo bandhignay isla markaas waxaan sameynay qiimo dhimis ugu hooseysa abid ee la sameeyo saxaafad loo qabto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii aad uga adeegateen aad nala shaqeyseen intii aanu joognay carwada. Anaguna waxaan u sameynay wixii aan awoodi karinay oo ah inaan u sameyno alaabta qiimaha ugu hooseeya 100 kiiba konton. Waxa kale oo aan u sheegay inaan u soo bandhignay dhammaan adeeg kasta oo aan u haynay halkan Burco ku soo saarnay bulshada. Waxaan maanta ugu baaqaynaa maanta maadaama ay tahay gabagabadii dadkii aan u adeegnay 7 bisha inaanu abaalmarintoodii guddoonsiino isla markaas inaanu siino qasaalado ay ku guuleystaan. Maanta waxaan leeyahay waa qadi ugu dambeeyey. Qof kasta waxaan leenahay ku soo noqo oo ka faa'iideyso kuna guuleysto qasaalado ayaan leenahay. Ugu dambeynna shirkadda Elias Enterprise ayaa macaamiishii kala duwaneed ee ka adeeganaysay wax soo saarka kala duwan ee warshadda Elias Enterprise waxay halkaasi ku guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan oo qaali ah. Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.